halkani waa shaariba show tv fadlan haddaad ku cusub tahay oo markii koowaad soo booqatay tahay subscribe ka saar si aad mar walba aad ula socotid iyo like-ta iyo share si aad asxaabtaadana aad ula sii wadaagtid aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay inaad subscribe saartid shaariba show tv oo aad mar walba kala socotid bandhigga shaariba show oo inaan ka iraahdo ma rabo wixii shirkii madasha ahaa baananu hadalkaygii dastuurkan ku qaybsanaayo ka hadlay mid keliya baan ku adkaynayaa waxa weeye maahmaahyada aysimadu hadde ay ku dhaheen aanu hadde wax badan sidoodoo kale maahmaahyo badan ma aqaan laakiin mid baan aqaanaa culus waxay tahay markii ceelal iyo heshiiso baa xoolo biyo cabaan markii ceelal iyo heshiiso xoolo biyo cabaan soomaalidu ceelal birqodayana ma lahayn durdurrada ma wada haysan sida nugaashan oo kale iyo webiga shabeelle iyo jubba marka ceelashaas xooluhu meesha ku dhaqan yihiin joog waa la isu riixriixi jiray xoolihiina waa iska horan yihiin oo laba maalmo saddex maalmood bay joogaan marka horyaan heshiis baa dhacaya markii heshiisku dhaco ayaa xoolaha sidii loo kala horreysiin lahay ceelasha loo waraabin lahaa la siiya maahmaahyada ku aadan waxay la tahay isimadaan ku celinaya hadday hayaan inay noogu daraan sudaan siciid baa aada u maahyamaahya badan islaamkuna isaguna waa maahmaahya badan yahay laakiin sudaan siciid oo kale annaga hadda buntland kuma mahayn wax ka maahmaahya badan waan iskuul maahmaahyaabu ka soo baxay baan isi waxa weeye waxayna ku soo aadan oo hadda dib u dhacay waa dowladnimadii soomaaliya oo dib u dhacsan idinkana murashiciin badan baa tihiin kolley hadal ma yarayn golihii hadda meesha madasha ahana waa laga yiri shir hooseedyana waa jireen waxaan ogahay in shir hooseedaas wararku si kasta isu gaargaareene in mashaakilkii jiray qaar ballanqaad uu ka jiro in la furaayo qaarna la diidan yahay kuwa la diidan yahay baan waxaan ugu adag kan la diidan yahay nidaamka federaalka baa ku dhisan haddii kaas lay diidan yahay dowladda dhexe ay diidan tahay iyo madaxweynuhu la diido nidaam federaala ma jiro mana la aqbalaayo maxaa yeele waxaan sharciyeynay in dib loo furfuro nidaamka federaalka oo state ku dhisna aada baan ugu hambalyeynayaa xasan sheekh nidaamka federaalka oo markii hore aanu xoogaa foodo isku daray annagu waaba ka horeynay isaga e intuu xafiiska joogo anugu aan isku beegnayn xoogaa jubbalaana inuu intii dambe dhammaystiray isagae sharif xasan aada baan ugu hambalyeynayaa maanta dastuuri weeye maanta muxuu ahay waa la wada dheg yahay maanta cidub baa ku gowracan tahay nimankii oran jiray dowladdii waa xamar magaalo kalena ma jirto ciddii qabsatay baana dowladda keliya noqonaysa hadda iyadiibaa xiriir ku jirta ninkii joogeyna xiriir buu ku jiraa inta kalena waa dul fadhidaa maanta meel loo kala cararaaji dhehe haddii hadda iyada lagu kala cararo muxuu ahaadee dadka dhibaatu waa gaari kadhaa laakiin sidii hore ma noqonayso marka ciddii maanta iih leh haddii ha ogaadeen waxoo ka horayaa jiraa maaqan ugaaga in la joogayo in kale maalintii halkan loo soo qaxay shirkii jabuuti aan ka yimi raggii halkii aad tegay oo puntland kaga qayb galay anugu iyo imaraadkan ka yimi qaarna nairobi bay aadeen meesha dadku badiis u qaxay dadkii halkan deganaa halkan annagu aanu nimi waanu dadka ka dhaadhicinaynay in la aqbalo in dowladda dhiso xamar oo nimankii xamar jooga midkood loo dhiibo aada bay u adkay waxaan xusuusnahay cabdirasaaq baa tiimka iyaga madax u ahaayo waxaanu ka dhaadhicinay laba ninoo midna military yahay midna civil yahay baa meeshii ugu tartamaaya mid military horaan usoo aragnay kaasu ma soconaayo kan civilka waanaan aqoon wax ka soo bixi doona aanu ka dhiginaa dadkii waana aqbalay civilkay ka raaceen dowladda nidaamka civilka ah oo qofka civilka ah uu hogaaminayo wuxuun baa lagu gaaraya laakiin mid military ah imisaa military ku jira inta doonaysa doorashada
هدير بنين ملتري سومر هدوين كتير هدير بايس كهر يا يا إن ملتري سومر يلا قد يجمعي أنا هذا وحان نبا اسم هذا وهذا رجال ما اسم بيل أنا اسم كوحان هاي دستور كا أو سياسة لا والله كم عايشتو لكن يجا بركان ما وين هذا اسمه بقى بعد من يا يا ما ملتري وياك وين ما ملتري ملتري ما هي دونينا كتشي ده وحاق وي نويهو ماشان هده هدو جيدان باقي اللو سوق حي لقا هو شاكين كرو ولا حد هده بوك لقا غوري لقا شاكين كرو سكستا حد يا لو خصفايو سكستا نوح غوري يغان سيدا يا حيد لقا ما شاكين كرو ما انت نوو جيو نشتغل كيرا كو غذينين نوان رير كفر قلبه اللي قوش لي وعيرا هذين او جنة لو كالي يا عبد الله صلى الله عليه وسلم هذه من الجنة رواه قدس وين ملك اللي واجر أنا ودينا نجاري كريم هذا عون ينقينه جيبه قال لي ملك اللي هذا ينقينه وصلنا نقول دون تاني وحلق شيء جاي إن شاء الله قلدي لفتي ودولة الراع إسراع ذي نروي من هذا أنا ولفت ناقب بدي هل كان بسوء هذينا مارك هل كان نين فدرال رباي ماني مارك أنا وحنا كسو ختم يا حب هذين ماي وحوي أنا وحنا فرنا يا ميس يا كرسي يدور لنا الله يراه يدور عن سيطة براي امتحان بري إليمناري وددك ترتمع يلا مرينا عيو دستورك اللي ويدين عيو وندامك فدرالك اللي ويدين ويحا نقوى هم باس قرين نو هم باس ارتمع كري يا نوى هم فدرالك وبلور عني يا أغلق سلام يا أغلق سلام دوابا حي إنك سوقتك نقرد عيد ما غان إن لقوى علينا إنك لما هدي اللي لقوى علينا دوابا وكي هديك لنا ولي وحبان أوران كرايو هدي حد اللي يقول عنين ولي وحبان أوران كرايو ولي وا دستور كاي كان سوق هذا ليا قاعد كتير كان فريسنين مركا الله يسلاشو